dhani salaam aya halkan waa Mombasa waxaanu dhex soconaa badi Mombasa aanu saarnahay doon yar oo xaqiiqatan biyahan ay dhex socoto marka loo eego aan ku miisaana ku qiimaa waxay ku cadaynaysaa nimcooyinka ilaahay iyo sida eebbe subxaana watacaala noogu sakhiray adigii daabooyinkiisa daabadihiisa nooc walbay tahayba waxay cadaynaysaa nimcooyinka ilaahay aynu haysano iyo sida aynan u qsoonaysa badda weyn aanu dhex socono iyo baasha yaraan dhex saarannahay waxaa noo sakhiray ee noo ogolaaday allah subxaana watacaala ilaah baa mahaddaas leh nimcooyinka faraha badan ilaahay nagu galabaystay ee ilaahayna siiyay marka waxaa aada muhiim ah inaan nimcooyinkan u hareereysan aynan badankooda aynan qsoonayn oo caafimaadka kow ka yahay inaan ilaahay ugu mahadcelino ilaahay ugu mahadiyo macnaha ugu mahadnaqno markastana ilaahay aan xasuusnaado saaxiib yar waxayna leeyahay waqtiyaduna oo kale iyo in jawiga a bedelatiya waa nooc ka mid a nimcooyinka ilaah siiruu fil ard ilaahay subxaana watacaala ina yidhi inaad macnaha dhulkiisa iyo siduu kala duwan yahay noocyaduu kala leeyahay qaababkuu kala dugsan yahay quruxda iyo qaababka inaa aragno waxaa ku jirta yacnii cibra ku jirta marka waxay leeyahay haddaad waqti haysaan bal jawiga iyo meelaha joogta yara bedela si aynu u jeclaysano meelahaynu ku noolnahay waxaa dhacda marar badan halkaynu ku noolnahay iyo guryaheena iyo halkaynu ku xeendaabannahay inaynu marar badan aynu ka sheegano inu xoogaa yaraa mahay ahay tahay aynu yaro ka hadno marka si bal aad u ogaatid meesha aad joogto quruxdeedii wanaageeda uguna soo xisid marmar xoogay yar gab ka dhig ku soo noqo waxaad arkaysaa kala duwanaanshiyihii nololeed iyo goobeed ee aad adugu markii hore aad ku nooleedayti markii dambead kusoo noqotay sida marka adugu kala raaxaysada ogu tahay aad baa idin salaamaynaa waxaynu kasoo salaamaynaa badda dhexdeeda